dhalinyarada gaajo gobolnimada waa la qaadan karaa laakiin eragunnimada lama qaadan karo. Waqtiga soo qaaday, waqtiga ay meeshay ku xuni lahaayeen hala aadaan. Dabadyaal ciidamo la magacbaxay badbaadada gobolka Hiiraan ayaa caawa waxay la wareegeen magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi warbaahinta u sheegeen in guud ahaan magaalada ay gacanta ku hayaan heer shabeelle dambana aysan markaasi ka talin doonin. Ciidankan caawa la wareegay magaalada Baladweyn oo ka tirsan qaybta 72-aad ee militariga Soomaaliya waxaa hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Cabdullaahi Barre Cilmi oo dhowaan markaasi laga qaaday xil uu ka hayay qaybta 72-aad ee ciidamada xoogga dalka, iyo sarkaal kale oo lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsan ciidanka Daraawiish ee Heer Shabeelle. Korneer Cabdullaahi Barre oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sababta ay magaalada ula wareegeen ay tahay tallaabo ay markaasi uga hortagayaan in madaxweyne Cali Guudlaawe uu awood ciidan markaasi uu kula wareego magaalada Baladweyne. Sidoo kale, Korneel Nuur Dheere ayaa sheegay inay u dulqaadan waayeen dhibaatada ka jirta gobolka, isla markaana talada gobolka ay la wareegi doonaan hadda kadib. Wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helin magaalada Baladweyn ayaa waxay sheegayaan in xaalad kacsan ay caawa ka taagan tahay magaalada Baladweyn oo ay markaasi ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Heer Shabeelle Yuusuf Dabageed iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jeneraal Mukhtar oo ka soo jeeda magaalada Baladweyne. Waxaa laga cabsi qabaa in isku dhacyo hubaysan ee cagaha markaasi la gasho magaalada Baladweyne oo beesha uga awoodda roon qabaa'ilada dega ay markaasi diidan yihiin hoggaanka sare ee maamulka Heer Shabeelle, walibana in madaxweynaha maamulkaasi uu tago magaalada Baladweyne. Ciidamadan la magac baxay badbaadada Hiiraan ayaa goor dhow oo caawa ah waxa ay la wareegeen xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybo kale oo ka mid ah Baladweyn. Waxaa ciidankan hogaaminaya Korneel Cabdullaahi Barre Cilmi, abaanduulihii hore ee guutada shanaad qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Daraawiishta Heer Shabeelle. Ciidankan oo watay gaadiidka dagaalka aadna u hubeysnaa ayaa markii ay la wareegeen xarunta maamulka gobolka waxay warbaahinta u qabteen shir jaraa'id. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegay inay ka dhiidhinayaan in Baladweyn uu yimaado madaxweynaha Heer Shabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo lagu waday in Baladweyn berrito lagu keeno hannaan awood ciidan ee ku dhisan tahay sida xogaha la helayo ee lagu kalsoonaan karo ay ku warramayaan. Waxayna sheegeen inay taageersan yihiin odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada Hiiraan ee kasoo horjeeda maamulka Heer Shabeelle iyo Baladweyn in Cali Guudlaawe uu yimaado. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Caawa, waxaa farxad ii ah anakoo ciidankii badbaado Hiiraan ah inaan si nabadgelyo ah kula wareegnay xaruntii gobolka Hiiraan laga xukumayay iyadoo wax dhiigo aysan ku daadan. Waxaana kallifay in la badbaadiyo shacabka reer Hiiraan. Markay yimaadeen niman ka socda badbaado qaran oo waxay rabaan inay gobolka ay ka sameeyaan, way noo cuntuma weysay haddaan nahay saraakiishii ka soo jeeday gobolka Hiiraan, maadaama aragnay shacabkii iyo odayaashii iyo gabdhihii sida loo dhibaataynayo. Waxaan go'aansanay in naftayna iyo maalkayna iyo dhiiggeena aan u hurno badbaadada gobolka Hiiraan. Ma rabo inaan warka aan sii dheereeyo. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka inay soo farageliso arrinka dhibaatada ka ah oo shacabka reer Hiiraan loogu tumanayo inay soo farageliyaan, si degdeg ah u soo farageliyaan. Annaka dowlad ma weerarin, dowladdiyaan nahay, laakiin waxaa ka dhiidhinay dhibaatada halkan ka jirta. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo dadka caadaystay dhibaatooyinka shacabka reer Hiiraan inaysan maanta ka bacdi aysan taas u socon doonin, wixii caawa ka dambeysa u suurtagelinin. Ciidamadu way la wareegeen xarun kasta oo ama labangalay ha ku taallo ama ha ku taallo xaruntii gobolka. Halkan waxaa idiigala hadlaya waa xaruntii gobolka. Insha allahu wixii kusoo xigana waad ogaan doontaan. Lagu cubrinaya lagu dhibaateynaya haddii yihiin odayaal dhaqan iyo haddii yihiin siyaasiin, niman shaqsiyaalaha waxay ku cumburinayaan. Xoog yaa laydiigu adeegsanayaa, shacabow xoogaa laydi adeegsanayaa. Waxaan rabnaa idiga samaysanaynaa,
هذا واحد سال قصة معينة يا مسا سال يلا ما رهايو لكن عد كستوي وقتها واحد كجرا إن قبل كيران إن شاء الله دبعت دي جرتي عاوي دمات إذا عدنا أدي أدم سلام يا شعب كشري هيران أدي أدم سلام يا عد إن الله أنت يقول هذا فن وان سلام يا وحن كلون ربا عيد مضى قلب كسيدة قبل كهيران يعني عيد مو أنا اللي سكوك يا ديك سنى كينا داو عوا لقتها كينا جيرنا عوا لقتها كينا دين توحب الله ما قبته إني سيد استرتيد إني دمشق يا داو دن أمد دنان اللي مليهين حاوهر سيدنا ولا ليهنا أدبيها اللعب تانا ولا لسه حتانا ولا نوشهين أيجنا هدلينا أيجنا جيني هدلين ويتري عاوة حرمتن هذا أدنى غلا هذا ليس شركة جرائي والبعين تعرض خبرتي وحرمتي جولك وصدى أتفقتي عيد إنك بتباري هيران اللي وريجن بريت مدحونا هرشة بلا الغوض مجاز إنه يمادو ما مدحونه إنه يمادا يا ديدن تنزلكم بس هذا في كلا يدليني إني بسم الله والله شعب كهيران جوجاه أو قبل كهيران كل سكان وحد ديدين ديدن عنك إن دت كاسي شعب كا أو توتان وقشرني أو أنا كأم بتبادل إن العمرية عمل اللي باتي عن ديدنا محا عيدن كني سوق جرا مسال عيدنا تين عيدن كي كل دونا عيدن ككومنتين عيدن كوح وسوق جرا عيدن ماذا قلب كسيدة فدرال كيو هرشة بل أنت هو سوق جرا أنا جاي مجا إيجوان ورلر كرنال هرشة بل أنا هاي قبل كهيران لبعض هذا كجر تايان أو إمت وان أدل قادة وين ملك استوان جرنا إن قبل دينا مال والبؤيس هذا كينا العبوري وحن أدل قادة وين هو نعم كان هرشة بل اللي ده ضد كأنه يحوك جميستان ربا جميش ولا ديدي ساعة قبل لابنا قبل كهيران أنا قاول لنا أنا قاعد نلوي رجينا دولا هيدا هذا منط عاوة حنا سنة وحرنت قبل ك هرشة بل وحلي ده قبل كهيران نسي جو كرنا ما جرى إيشو ما نجرى دونته مركا بلشدا غالب بلشدا غير هيران قيل ده يا عباد خود يا باهيد ده نبتاي ساس درت ده نوهرنا بهرشة بل ما نسي جرى إيشو على أنا ما كرين كوي جوجان جو كرين هرشة بل وحلي رانا ما جران حالت كدوانتي هوري ايا عاو كتاقين بردوين وحانا لغا عبسي قابا ان اسكو لعيو اي كدعان مغالدة ما داما عيدان كان لووريغي قيبة مغالدة كميدة يسيدو كلا حارون تماموك قبل كا ايهين كو ادوه بيسان عيدا مادا قلب كسيدا كلا اي بردوين ايانو كسوغانا ايسان وحسيدا ابوران اسكو جرين مجران مسولين تماموك هرشابا لولي وحور اه او كسو بحي او كو ادن حالدن aw ka soo cusboonaatay Baladweyn waxaana tani ay baajin kartaa hadii ay sii taagnaato socdaalkii lagu waday in Baladweyn uu ku yimaado madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaahi Xuseen oo hamuun badan u qabay muddo 10 bil ku dhow oo doorashadiisa ka soo wareegtay in mar uu Baladweyn uu yimaado inkastoo magaaladu ay ka taagan tahay xasarado kala duwan oo ka dhashay doorashadii dhismaha labaad ee Hirshabeelle